بسم الله الرحمن الرحيم كلانتي وعنا وناسان dhageystayaal meel walba aad joogtaan ku soo dhawaada barnaamijkii xulashada daljir magacaygu waa Shamaaka Abduqaadir Jaamac sodonka bisha afraad 2016 qodobada maanta barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Puntland oo ku soo wajahan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha sportska Puntland oo shaaciyay kooda May awgeed in shaqaalaha dawladda Puntland ay fasax u yihiin taliyaha ciidanka booliska Puntland oo beeniyay war maalmihii ugu dambeeyay ay warayeen warbaahinta Soomaaliyeed hay'adda maareynta musiibooyinka Puntland oo ka hadashay roobkii ka da'ay Puntland xogayaha dawladda hoose ee Baargal oo ka warbixiyay abaaraha ka jira degmada Baargal sare u kac ku yimid qiimaha khudaarta la kala siistay ee suuqyada magaalada Garowe dhageystayaal shirkadda Golis oo bilaash ka dhigtay qiimaha ka go'i jiray adeegga sahal tartanka aqooneedka iskuulka Al-Xigma oo la soo gabagabeeyay qodobada dibaddana waxaa ka mid noqon doona dad ku xaniman guri 6 dabaq ah oo ku soo dumay qodobadaas iyo qodobo kale ayaa barnaamijkeena ku maqli doontaan dhageystayaal balse waxaas oo dhan waxaa ka soo horeeya warkii xulashada daljir iyo Mustafa Bulshaale